من مغلسة. اوكي دتكو مركا هوغا واخا املسا دتكارتا وا كو ان ويدياسيين ادا يكان اد اوجيدو فيري غانتيسا باركاسا هاي يركاس مخو مخو هم حقر يركاس ايغ ايغا دن واخا اند وا لا ودا جلا سو ما جيدين بيجي با يلا يا دو كان مردا وا هدا لا غراعي سومال متمان غرب wejiga ku aadi kamerada xoogaa mugdiga ka fogow iftiin ka baltag niyaragta ha magacaaga isheg wallahi abdinajib maxamed wallahi biya tala tomaal cuntan iyo masin cuntan ma cun ana saasa bidhayla saddex korkayga fiidro oo barbaranaay waqt gourmeti mid adiga libi gourmeti mid ya wal gourmet libiya timid sana da jukta ah mana li si dena bila maalin kasta la si daa wa hagaag wa maasantahay ya karo jooga meesha dadkan oo dadka kale balan waxaan rabaa wajiyadooda iyo dumarka oo kale een waxaan hal mar midan ku tusaa oo yaani aragtay in dhagax dul saareen ee dhayn yaan laga qaadin ilaa yaan maarata birta subaxaan ka imaan ma garatay maxaa dhagax loo saaray ilkan waaye waxay dhahayn muddo sanadoodo la jiraa ilaa hadda lacagta lagama bixinin anagana qofka ma qaadi karno yacni maaragta lagama qaadi karo ilaa iyo ayag ay ka yimaadaan ama telefoon ay kasoo diraan ay dhahaan yacni lacagan dhagaxa laga qaadi wiilka soomaali ma la hadli karaa hadduu soomaali yahay haa waan hadli kartaa la hadal hadal xoogaa ka hor leexi ninka iftiinka wejigiisa rabaa walaal maxaa dhagax lagu dul saaray meeshan waxaan joogaa muddo koy toban bilood ah wakaasa waa soomanahay ilaa haddata ma afurin waka biicad xataa ma cabin marwabona la dilaa ilkaasaabona la dilaa ilkiga wakaasa samarti kariyaasa muqayn subxaanallah samarti waa maasantahay wakaasa ilaa haddana ma afurin waana soomanahay maxaa imisa maalmood dhagax dusaariya marka dhagax meeq maal lagu saarayaa dhagaxaas dhagaxay saddex jeer saddex maal lagu saarayaa waa hegaag igu dhiib yarka iyo waa baa u dhexeeya marka wiilkaas dhagax ma laga dejin karaa lacagtiisa waxaan isku dayaynaa bal in la soo fudeeyo dhagax ma laga dejin karaa wallaahi ati horta niyow anika yacni meesha iskale anaga horta amarkiisaan sameynaa wax ka badan ma samayn karno adiga u dhexeeya haddii aad la hadasho aad tirahdo lacagtaasi waa la bixinayaa waa la damiininayaa anaa kula hadlay lacagta anaa damiininaya dhagax ma laga dejin karaa ninkaas haddii aniga aan saas ku dhaho oo aan dhaho lacagtiisa waa la bixinayaa dhagaxa ka deji oo aniga aan damiinto yacni xilligii muddada la qabtay waqtiga la qabtay la dhiibi waayo lacagta aniga dhulka jiifa ma garatay ilaa meeqa maalin waay meeqa maalina lagu haddii aan nahno isbuucan lacagtaas lagu bixinayaa imis way lacagta wallaahi hadda canugaan $8,000 laga rabaa muddo sanad ku dhowna wuu joogaa ma garatay waata adi ma damiinan kartaa dad badanna oo soomaaliyeedna way ku daawanayaan dadka meeshan fadhiyo dhan hadda haatan ii muuqda dhammaantoodii ma soomaali ba soomaali ahayn kuma jiro kulli waxaa soomaali ahayn kuma jiro aniga macnaha hadda yacni brogaraamka adiga kuu diyaariyay in dadka aniga yacni wixii rawa ligu sameeyo brogaraamka inaan sameeyo haddii la ogaado yacni maaragta aniga base ay dhammaanaysaa inta marka habeenka xerada keligii aa joogo yacni maaragta waxaan rabo waa idiin sameyn karaa laakiin maalinkii ma awoodo in waxyaabaha qaar aa idiin sameeyo
anigaan maalinka dhagax markuu saa u saaran yahay habeenkii markay carabta iga tagaan anaa ka dejiyo markay imaanayaan ama albaabka ay soo gargaraacaan oo ama gaarigooda aa maqlo haddana waan soo seexiyaa sidiisaan dhagax u saaraa ma garatay wa hagaag hadda ma kula joogaan liibiyaanku ma joogaan aan filaya xarunta waxadda yacni liibiyaan ila jooga male hadda canuga saan ay tahay dhagaxa waa ka soo dejiyey waakan hadda waa keenay soo ma jeedin haddii hadda gaarigooda soo yeero gaarigooda hadda soo yeero waan qabanaa meeshiisaan ku celinaa dhagaxiisaan iska dul saaraa si yacni maaragta hadhow yacni aysan aniga ii qabsanin wiilkan hooyadiis magaciis aabbihiisa magaciis bal hooyadaa magacee siraad siraad farax siraad farax raage xaggee ka timid walaal magacaaga igu celin magaaladee ka timid adi magaaladee kasoo tahriibta walaal wa hagaag waxaad ii sheegtaa imise maalin ayaad ku jirtaa xeradan adiga wax lacag ah lagaa qaatay ma jirtaa aniga hore waxaa laigi soo qaaday 5,500 hadda xeradan waxaan joogaa bishii 8 baa soo galay samaada garan haye bishii 8 hadda muddo 11 bilood ayaa laga joogaa hadda waxaa laga rabaa 8,000 dollar laga rabaa 3 maalmood baa adirtaan dhagaxan uu saaran yahay samaada garan waa gartay ramadaan ku bilaabay ilaa adirtaan xoona lama sii weyna la dilaa 24 saac waa la dilaa liibiyaan baa soo galo ul baana lagu garaacay ilkayga waa laiga riday nabraan badan baa igu yaallo fiilooyin baana lagu garaacay koronta xataana lagu qabtaa wallaahi samaada garan waa maadsan tahay igu celi ninka kale idin dhexeeya liibiyaanka iyo oo igu dhiib walaal waxaan doonayaa inaan la hadlo hadday dumar ku jiraan gabdho soomaaliyeed miyaa ku jira dumarkii aaway mta dumarka way joogaan ma garatay dumarka way joogaan ayagana meel gooni a lagu haya xataa looma ogolo in loo tago laakiin ayagana habeen dambaa isku daya in a yani maaragta oo waardiy adagaan banaanka dhigana markaa waardiy adag banaanka dhigto oo yani maaragta aan gabdhaha ayagana brogramkooda kusoo saxaado ilaa yidhaahdo waxaa ii muuqda anagaaba meesha cabsi ku joogno waa hagaag dad badan isweydiinaya adiga sida arrintan ay kugu saamaxday inaad barnaamijkan aad fududayso oo adigoo naftirkaaga u dhexeeya oo dadka soomaaliyeed adigoo halkaasi jooga sidee kugu suurgashay lifekan inaad siiso oo aad dadkan soomaaliyeed aad arrintan ku saaciddo horta xerada waxay tahay abti xero yacni liibiyaanka way ka tagaan subaxii hore habeenkii hore way iga tagaan subaxii ay ii yimaadaan waxaad garatay ma yani subaxii hore markay ii yimaadaan ilaa iyo habeenkii ay la joogaan habeenkii markay tagaan iyo wiil kalo soomaali ah iyo qolo kalo ahaygan oo nigeria iyo jusulqamar isugu jiro a meesha xerada waardi ahaan kor ka haayo dhanka soomaalida aniga ahaayo oo yani wax walbo yani ayaga ay rabaan ama yani maaragta liga wareystaa brogramkan inaan sameeyay hadda ayaan ku tashtay waayo aniga aad iyo aada u jeclaa in soomaalida inta ku dhibaateysan yani maaragta la saacideeyo maanta hadday jiraan dad saacideynaya maaragtay aniga ogola habeen walbo brogram alla brogramka rabtaan inaan idiin sameeyo oo wax lagu qaban karo aad qabataan wa hagaag aad aad u mahadsan tahay inaad ku dadaashid mar walba dadkan soomaaliyeed inaad dadka la garaacayo iyo dadkan kaleo dhibaateysan dhagaxaanta la dulsaarayo inaad isku dayso inaad fududayso dad badanaa ku daawanayo waxaan rajaynaynaa in baahiyahooda ay markaasi qof walba bulshada soomaaliyeed ay wax ka qaban doontaa rajaynaynaa yaa kaloo dhiban oo muddo jooga xeradan aad na tusi kartaa waxaa jiro dad fara badan oo muddo la la-ayahaa jiro oo nolol iyo geeri lagu haynin oo halkani jooga horta wallaahi billaahi ad canugaan oo kale markaan kaaga waramo canugaan wuxuu joogaa muddo yacni maaragta sanad iyo 3 bilooda ilaa iyo hadda asagoo weli maarag telefoon garaacanayo subax walbana telefoon garaacaa lagu dilaa mar waxaa jirto koronto dadka loo adeegsado anaa bari iyadana video oo yacni qarsoodiya kaaga soo qaadayo dhibaatooyinka badanaa meesha lagu haya anaa video qarsoon kaaga soo qaada malinka ma awoodo inaa video duubo laakiin habeenkii waxyaabaha qaar oon kuu sameyn bal ii dhib aan la hadle isagaan doonaya inaan la hadlo yani
ولا مقعه هلو ها مقعه هلا نور على ولا مقعه على ولا لا ولا ماشي هان جوا سنه كدوا دوان جوا مال غير بر على لا دعه تليفون وحان قرعدنا ملي اهل كاغا حق جوا ادي مقاله دي كتي من مركو هره حكي ما يتوبيو يتوبيا حق كح حق بل كورن أديكن نلش هذا هات اللي قصي كي محاد عد وعي ذي مدة هل كان يجوكا عد ويكون وليسا مش هذا السنة دي صدق بردوان شو قا مش ما عندي أنا برال إلى دعاء هاد وحن عنو عنتم عنو هدي هبين بولي قرعة مركو أسير اسمه ما قاعد وصدق حني يسق نور على عواله نور علي عوالي مرك محل ابو حجي لعقتها محل ابو حسين يا ستيت كون ايو يسدح بقل لعق دن دولار ايتوبيا الا ايو ليبي امسا كنتمد ايتوبيا الا ليبي امسا كنتمد ها موغي تام موغي سو اديق لعقت مبحن مبحن وحبا مبحن هالريال مبحن واس كسر لوغيس انتاس السودان لغة تكون تكتي انت واسو السعودون واقلتي واتاي وهقاق مركز ديو تكون عادتان لقاء ربا واسو السعودان ناجر يا يا ما عدري كام رد وجيك اكو ادي اوكا هاي محاي تير مركا حد محاد البنيسا محاد البنيسا ومدى الصوماليات يدد كاغا يأهل كاغا يومدى الصوماليات ويدل محاد كد البنيسا بحان كد البني إنا ماشن ومدى إسلام كي ماش كوذي جتو أما أنت إنا لغو وصاران كد البنيا واتاي وما سنت إله هذي صغر انت ماشي قلو رفاسنا طن وهقاك واتاي نغطي وهقاك ها وحد يشكت قبلني أو شري فيديو قال السعودي قال قراءة العقد إذا وائل بحية ملسي داي وائل بحية هذا ما صار قبلها سؤال السيداي وليش كلنا لبده ويل كلنا لبده ويل كلام ملسي داي وهجاك وما حسنت هاي قبرني واب حضي حد قبرني واب حضي أو لعكتو على قبر شيء قبر كلا جفتي وأيضا أنا أو هو يدي يفجوكتو أيضا ما لسي داي ما هي قبر ده سأنا ما هن وحرد أنا ما حرك له وأيضا أنا لكن وان رأي كرنا هدو إلى إلى لكن يعني قبرني كلا هذا لعكت على قبر حي أو لعكت يقولي أو يعني ما ركت على سوق هذانا جوكتو لكن إذا نفترض أن كل هذا السي كرا هذا بدي سجل جرتا ورا هل سؤال الرباطات كاس إن أي وديسو هل سؤال الرباطات كاس إن أي وديسو إن أي مدونيا ودن كود إن دب أقول نقدان إن دولة الصومالية دل كود أي كود علسة مرة بان بل سؤال شو أي ودي هالمر نكان وحدي سو ودي سؤال مدوني سأل إن يعني ما رتا ماشان إلا قد سارو يعني دب ودك إني لو علي أكون مادي علنا يا أولاد
mid ka mid ah migu dhiibi kartaa wiilasha? Haa, aad baan kugu dhiibi karaa, waan kugu dhiibi karaa. حقيقة كتم دولال حقيقة كتم دولال توفي أنكي ماذا توفي أنكي ماذا دولال ناس السنة بنك شوية دولال أتي اللي أتي اللي كرتان يا ودك أنا نقول علسا دولال وارمنا واندفاني واندمني والبان دربي نقول طبعا والله وطل وحنا قوة كتان دا السلام دا تيجين والله ناس نقصوحية والله والله واندمني دربي نقول دري وحبب نحلنا maal ilaalla kale qoraalo qoraalo nuu direen qoraal xal xiyeeyo maanta xal ka maasiyeeyale adiga ma saacad garo faraa xaroonay walaalow waan doonaynaa inaan u doonkanay ku noqodno waan doonaynaa haddii dad islaam tiin meesha laga soo furto alo debelay minnoori waa maasantahay oo maasantahay waa maasantahay ati midada kale hadda waxaan banaanka ku soo bixiyay gabdhihii gabdhiya banaanka u soo bixiyay in la soo bixiyo gabadhan hadda u jeedo muddo waxay joogtaa yani ilaa meesha ay ku laga beesho ilaa waxay nala joogtaa muddo yani ma aragtaa sanad iyo lix bilood marka yani ma aragtaa xataa ma istaagi karto way gariireysaa waxaa kaloo nala joogto iyada maamadan maamadaana nala joogto aa u jeedo gabadhana waatan hadda gabdhihii ayaga dhan banaankan u soo saaray maamada marka iyada maamada la hadal adiga macnaha wareeso haye maamada igu dhib kada kada wejiga dhaaf caadi ah salaamu calaykum waalaykum salaam maama saa tahay fiican ayo meeshan aan ku dhamaatay ku dhibaataysan anagoo cayla ah oo meeshan maaragtay ilaahay amarkiis baan ku nimidnay hadana la hoos iyo qur-aana lama siiyo waan ku dhibaataysan aad dhibaatada ugu xun baanu ku jirnaa haddii aad wax noo qaban kartaa noo hooyo goormee timid halkan goormee timid halkan waxaa nimid bishii tobnaad baan bishii tobnaad haye hooyo magaalada ka timid hooyo magaalada ka timid waxaan ka yimid boosaasaan ka yimid hooyo ilmaha adiga maa dhalay ilmaha ha anaa dhalay haye ka wara xaaladooda xaaladooda hadda way fiican tahay wax dhibaata ma qabaan de waxa weyaan ilmaha iska noolood iska bilaa waxbarasho ah mustaqbalkoodi hooyo sidee hooyo sidee halkan ku soo gaartay adigoo caruurtaasi wada sidee liibi ku timid waxaan ku imiday afduub baan ku imid kolkii hore yaa ku afduubtay waxay afduubtay maaragtay kuwo maaragtay waxay yidhaaheen meel baan ku geynaynaa aan maaragtay aad ka shaqaysato ood ku noolaato nolol fiican ku gasha adyaan ku geynaynaa kadib waxayna geeyeen maxaan ku dhaayeyeen kadib waxayna geeyeen masar baan isgeynaynaa ma yidhaaheen kadib waxayna keeneen halka liibiya nagu soo shubeen markay nagu soo shubeenna waxay nagu soo dalleceen waxay yidhaheen inkastoo lacaga laynka rabaa kuwaasi xaggee idinka soo kaxeeyeen ma boosaase idinka soo kaxeeyeen ma boosaase idinka soo kaxeeyeen may boosaase nagamay soo kaxeynin xaggee idinka soo kaxeeyeen anagaa ka nimid xaggee idinka soo kaxeeyeen kuwaas boosaase anagaa ka nimid kuwaas xaggee idinka soo kaxeeya hooyo waxay naga soo kaxeeyeen tobi naga soo kaxeeyeen caruurtaada ma la hadli karaa seeta walaal magaca xaggee ka timid qadro ha ka waran noloshiina ka waran walaal noloshi
هيا امسا نلغربا وحن لغرا مثل في الزاد كل شان بغل وما سنت هاي قبر دحنو سن يقوليب قبر دحنو سنة كالي فضل ألو وحا إساتها ولا المفيعة أنت هاي مفيعة ولا ولا سيلقوها يا هي واحد يبغى تقول بود بس مية مية جيران أو جردل يو حاسه ها ولا بيد ولا يدرا ولا ولا الأديك حاجة كتير من مركز جهارة أنا ويتوبي أنكين ولا ما قاعد أقول سدحن هذا هذا محل قدرة هذا ديري أحمد هذا ديري أحمد مركز ما يقصنا جوكته هذا هذا اللغه سيده وحكايه سيده اللغه هيا بل ايشك اللغه مركا رحم كون لها قريزه كما سعنك راح دان سيده كعون قريبه قبل جاي قبل كيك حاله دي اركي سوالا سوليغه ما تلك ريحتها واقرتي الله يكون عافية هذا الله يكون عافية إن شاء الله أمة الصومالية يو دولة الصومالية دونا نروح رجينا يا إني باقى الجيران إني جاري دونا بريارك يقولي وحا إيش أكتر مقالة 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 ذي جوجان تتكن مقالة ذي جوجان والله يا أختي هذا يعني ماشي دونا ومشي عكري أنا لست تنمل يعني سحراء وهاي ما قرتي هي يعني انجوغنا ميل صحراء وحواي ويعني ماركتها ومقالية كدوين وح مقالة وما انت لو دو لغو مقعابي كرو مجرد هذا دو ما حسنت هاي واجبا كسارا وكلو دردار ما يواجبا كسارا داد كاس مركل لباتين ايو الى اسكو ديسي دينا لباتة دكا قفي فيسو واحد كلوها سميسا داد كا اقود دران ابتي والله tiri aniga baan ku ma sheegayo waxaan sameyn karin waan sameyna nabi karo umada Soomaaliyeedna u baa umada balan qaadi karo meeshaan yaani waxa iska la dad caraba yaani ani ayaga waxba ma dhaamo kista yaani waxaan dhaama oo yaani aan suulida galaayo xurnimo aan suulida ku galaayo aan aga soo baxayo bas ma wax kale siyaada ma dhaamaaniga marka qaar bariin oo kala hada markii imaadaan oo yaani arad marar qaar ay garaacaan oo haajir maanta dad ii balansan waan dhahay dadkooda waan la hadalnay lacagtu way soo dirayaan bari dadkaas mid ka mid ah ama yacni maaragtaa haddii uu soo dir waayo aniga marka yacni maaragtaa u maqan yacni wadada yacni ayaga hadda marayaan tu ka darana anaga marnaa ma garatay waa garta dadka caawa baxay imisa gaarayaan tiradooda wallaahi dadka caawa baxay ilaa iyo waxay gaarayaan boqol iyo sideetan qofood yacni maaragtaa dadkaas dad wax hayste u banaayeen meesha kumaysan raagin ilaa iyo adiga waxay lacagtooda ku dhammeeyeen adi ilaa iyo toban iyo toddoba cisho wax saas camalayna ma joogeen dadkaas dhan waa dad lacag haysto wax meel soo dhigtay ahaayeen laakiin waa dadka in maanta wax loo qabta rabo dadkan meesha fadhiya adaa ujeeda waaye tiradooda meeqa waay dadkan tiradooda maybe waxay hadda gaaraysaa ku dhawaad ilaa iyo laba boqol iyo lixdan ay gaaraysaa dad kale waxaa jiro oo ayagan meel kale ku jiro laakiin meesha hadda yacni waan haleeli waa inaan tago ma garatay marka hadda laba boqol iyo wama zaada halkan fadhiiso qofkii meeqa laga rabaa wallaahi qofkiiba yacni maaragtaa lacag sideed kun ah intuu ku fadhiyaa waxaa la sameeyaa qoladan waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan yacni qaar soomaaliya ka yimaadeen qaar jigjigay ka yimaadeen qaabkay ugu yimaadeenna waxay tahay ayagoo waxay tagayaan qolo yacni maaragtaa dadka soo wado qoladaas dadka soo wadaana lasoo yacni dadkan lasoo xiriirayso waxay ku leeyihiin dad toban qofooda rabnaa inaan idiin soo dirno lacagtooda soo dirsada lacagti libiya laga diraa xagga markay ka qaataan yacni waxaa lasoo gaarsiiyaa hadana suudaan suudaan markii lasoo gaarsiiyo qolo kalaa qabato haddana qolada kalaa lacag loo diraa waxaan meesha fadhiya wax maanta kun shilin kasoo baxay oo inta jooga ma jiro dhammaantooda lacagtooda lagu bixiyay nafar walbana inta waxaa lagu keenay lacag lix kun oo dollara wahagaag adiga imisa sana joogta halkan imisa sana joogta halkan aniga sanad iyo lix bil adiga maxaa u bixi weyday
أني يعني مارس قابا كوبح يعني معنا مجلس ما أنت دت كان يعني يجرج في عن قف كإيمان أيو لعكس ديمان أيو بح أيو ما أنت يعني مارس وحني أسان قلها هاي إن أسيج حكومة ما هي وحنا هاي إن يعني مارس الحكومة والله يستر ما قرتي واقرتي ما أنت يعني هذي الغدا شخص سومالي اللي بيجوا كشقة هذي الغدا شخص قاس يعني مارس يعني يديسة ما أهان إنه أسيب وكشخي حوج يعني مرت قصو وكشخي واحد قرتي سو ما أهان ما أنت الشخص اللي يجوا الصومالية أو أسيب وحرني ما هيستمجر السودان الصومالية جوكتو أو أرنتا كشخي شتى أو دتك سو ودا سو إتو بيسيد وكله هرجيسة بوساسو مقدسين واسيد وكله سو ماها ها دمان سو دسيد وكله واي وهجاج هذا طوما حسنت هاي برامج كان فضيسي تلفون كاجو حنكسر هلاي قوسس كيشر لديباتين أي قف كم إذا قوسس كاس تلفون كاجو يسود رحل كاسان كهلاي سيدا سان كولس وحريري إلا يحاله يدمن وكولس وحريري إنك سوساك تلفون كاجو قبطي وحرجين يا وحيالها عصب يو ديباتوين كان سومالي ضد كان لجوها يو ضد كني إن الدور كاجات كعيارته ودريم كلا ديباتها كوجرتا حد ويكاك المغيه وفضيسي dadkan dadka Soomaaliyeed oo dhan la socdo waxaan rajaynaynaa macquul ma tahay ugu dambeynta hadaan ku weydiiyo dadkan hadii Suudaan lagu celiyo Suudaan ma lagu celin kara oo hadho Suudaan in laga qaado dalkii lagu celiyo suurgal ma tahay arinkaasi horta arinka suurgal way tahay laakiin qolada haysto ah waxay tahay hadii yani aniga waa nidin abooda in macnaheeda qolada aan si tartiib ah aan u dhahonayo barnaamijkaas aad jiro dadkan lacagtiina waa laga siina laakiin idinkana waxaan idinka doonaa in dadkan yacni ma aragtaa oo gaaridooda aasaartaan oo Suudaan ku celisaan safaaradda ku sintaan hadii inta aan dhaho yacni ma aragtaa waa laga yaabaa inaan ka dhaadhici karo inkastoo yacni ma aragtaa hadda aan ku bilan qaadi karin oo waan ku sheegaa aan ku dhigi karin laakiin arintaas yacni ma aragtaa arintaas ayagana Soomaali oo yacni sidaan oo sidoo kale ayagana si xoog ah ku shaqeeyaa jiro qoladaas arintan la kaashana hadii yacni ay dhaan oo wada sheegayna markaas waxa uu sheegayna waxa jawaabtaana habeenta ma ku soo seenaa dowladda telefoonka arintaas la xiriirno isku day dadkaas ina ka dhaadhiciso lacagaha soo dhan lama bixin karo waa lacago badan dadkan aad ay u badan yihiin lacago macquul ah oo kooban in la siiyo qoloyinka liibiyaanka dadkan gawaarida la saaro safaaradda Soomaali iyo Suudaan in lagu simo hadhowna Suudaan markaas ayda safaaradda ay la wareegto oo dalkii dib loogu celi dadkan oo idil sidaad u jeedo wadankood inay ku noqdaan weer rabaan markale igu celi wadankood inay ku laabtaan ma doonayaan su'aashaas ii weydii ii weydii markale aadi oralaan war hadii yacni maartaa intan laga saaro in wadanka ku laabtaan ma rabtaan waxa dhammaan tooda diyaar u yihiin maanta yacni wadan ka saaris iska daamaanta diyaar waxa u yihiin hal mar in qori loo soo qaato la baabeeyo diyaar u yihiin يعني ما لك تدك ماشي كويس ذاك بلد يعني ما حسنت هاي هذا كان والله العظيم نكي قالنا لو دارتاي انان وقتك وقتي وقتك وقتي ما انا 12 كان بريبا حل سيرنا وعتابك لي جنين بيو ام بان عباء واخ كل لا سي ما جرو جردل جركي في حساسيه وحان جوغا وحان جوغا سنه 3 بلود بان جوغا جركي جسمي و دنتي والله ساعات كسا وحان كو حسابتما ميل بنقصي وما دمن مسكتن بعد دمن ismaani ma yiro baa socota iyo rajabnina toornimay hadii dalkayga lagu celiyo maanta waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga dib ugu laabto oo waqtigiiga khasaaray aan xurriyadda Liibiya laga qaadan xurriyadda dalkayga dib ugu laabto xurriyad aan helo oo baa soo dawran walaalayaal hadda walaalahan natiin naga soo saara meeshan xuliska dii ciliiliga walaalayaal hadda walaalahan natiin walaalayaal ma seeni toral ayo walaal ayati waa ma sidoo kale maamada ku hadasho mar salaam aleikum wa aleikum salaam maam hooyo magaca hooyo salmaan wey salmaan liibiya ka yimid salmaan oo aan telefoon ka jaraatay ayaga gaari wada soo qeelinaya kuwes
waagag walaalayaal aad u mahadsantihiin. Waad u jeedaan dadkii soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin, waad u jeedaan. Qabyaalad iyo qurun wax ma taraayo yahay dhibaatada haysata ku dhawaad teysan, markaa sidii dadkaasi loo gargaari lahaa in hooshoodii la galo, hadday suurogal noqoto in la geeyo Suudaan, laga fudeeyo Suudaan la geeyo Suudaanna safaarad Soomaaliyeed halkaas ay damaanad qaado, ay la wareegto dalkii lagu celiyo dhalinyarada, sidaad u jeedeen waxay diyaar u yihiin waddankooda in lagu celiyo, ayaa ka go-an in waddankoodii lagu celiyo ayay diyaar u yihiin. Dad waxaa ku jiro muddo la la'aa oo qoysaskoodii nolol iyo geeri kolay meel ay joogaan la la'yahay, laakiin sida muuqata yarkan taleefonkiisii gabadhii shalay la garaacayay iyo labadii wiil la garaacayay, mid ka mid a eheladoodii ayaa taleefonkan ii soo diray, xaalii oo dhan la xiriirayay, ilaa iyo xaalii oo dhan ayaan la xiriirayay, taleefonka ma uusan iga qabanaynin. Maanta ayuu iga qabtay, wuxuuna ii sheegay in barnaamijkan uu caawa uu sameynayo dadkaasi meel isugu keenayo. Markaan arrintii u bandhigay waxyaala badan markaan kala hadlay, aan u sheegay dadka Soomaaliyeed inay dhibaataysan yihiin, isaga isaga arrintan magafo hala shaqaysto musiibooyinsan la shaqaysan, naftiisa waxaa nooga muhiimsan boqolaalkaasi Soomaaliyeed in naftoodii la badbaadiyo ayaa markaasi ayaa muhiim ah. Waxaad la socotiin qabyaalad inaysan waxba tareynin, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inaysan waxba tareynin. Liibiyaankaasi waad u jeedaan sidii dadku u galay, caruurta sida u dhibaataysan yihiin, hooyooyinka sida u dhibaataysan yihiin, sida u dhibaataysan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed qaarkood inay curyaameen oo lugaha ay beeleen, wiilasha sida Soomaaliyeedna waad u jeedeen. Wax ka muuqday marka waxaa wanaagsan qabyaaladda in layska dhaafo. Soomaaliha isku tashato, nabadgelyo.